guriyaha waxaa kor u qaaliyay dadkaas anaga dhalinyarada hadaan nahay oo gurihii oo dad baan ka sii kareysana marka ayagana hawada sii galan kirada la wajibaar bay noqotay hadaa loo fiiriyo sayd 3 sano ama 4 sano kor karooni kor soo hadaa loo barbardhigo guriyaha kirada waa la wajibaar matay baran dhisayna ahan jirin guriyaha waxa barqisayna ahan jirin hadda isku mid maahan guriyaha hadda qaali inuu noqdeen dawadayaal waxaan idin kala soo hadlayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaasatan xaafada Soomaalida Islii waxaan hadda taaganahay 2000 oo ah halka ugu shidan Islii waxaan mikrofoonka muqaalbaahiya Shabelle TV la dhex qaadnay dadka markaasii ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaasatan xaafadan ee Soomaalida ay degan tahay Islii maadaama mudooyinkii u dambeeyay uu sar u kac ku yimaaday qiimaha lagu kireeyo guryaha walaay wadanka dhan ishidiisa xogaa kor iska aaday markii loo compare gareeyay markii isku fiiriyo sidii hore waxaan sidii karaa in kor miishida ay aaday ila tahay saan filay laay umada xamilin dhalinyarada iyo maxallaha muddo dhan waa arqalada badan ay ku keentay sida miishida haday kacdo noloshan qalna way kacaysaa saan filay marka waxaan sidii karaa in wadanka macnaheedu miishidiisa kor xogaa ay u qaaday sidii karaa farqiga hadda u dhaxeeyo jeerkii hore oo kirada la bixin jiray haddan farqiga intee leeg u dhaxeeyo walaay waxa uu dhaxeeyay 10% waa u dhaxay aan sidii karaa markii 210 waa la kordhiyay waa kor baa loo qaaday sidii hore markii hore wax la bixin jiray hadii la bixin jiray 10,000 hadda waxaan sidii karaa in dadka bixiyaan 60,000 magacaygu waa maxamed koronto kuna magac dheer dululi waxaan ku noolahay magaalada Nairobi wallahi guryaha saameyn weyn ay keeneen waxaan ugu wacan dadkan oo dibadda kasoo guuraayo almost 2 qol ee fariga hadda waxay sii marayaan lacag 60,000 level kor waxay ahaayeen lacag 40,000-30,000 marka guriyaha waxaa kor u qaaliyay dadkaas anaga dhalinyarada hadaan nahay oo gurihii oo dad baan ka sii kareysana marka ayagana hawada sii galan maan bishaan la taagan waxay marayaan lacag 25,000 marka wallahi saameyn aad iyo aad u weyn ay keenay dad wallahi saameyn aad iyo aad u weyn ayaa aniga ahaantay ugu reebatay because hadda 15,000 liiga qaaday 25,000 sii mareysa awooddeedana ma aha wallahi waxaa leeyahay dadka guryaha oo iska leh oo laga kireysto waxaan leeyahay dadka u qafiifiya oo lacagtaas lacag oo zaa'id u weyn waaye 100,000 magacaygu waa Cabdullaahi Xasan xaafadaha degno waa Islii maalmahan dambe ama sanadahan dambe xaafadda Islii si xooli uu kobcaysaa oo macnaha ay u koraysaa dhismihii gurihii sida waagii hore ma ahan waa kasii casriyeeyay waxaa soo kordhayo dad ku dhisaayo guryahaas qaab casri ah ee adduunka loogu dhiso ayagoo ka keenayaan alaab dibadaha taaba waxay sababaysaa in markii alaabtii la soo gelinayo waddanka ay canshuur qaali ah ku soo gasho sidaa awgeedna ay gurihii qaali lagu dhiso haddii gurihii qaali lagu dhisana inuu noqdo in qaali la kireeyo iyo sidoo kale xaafadda Islii kobceed waxaa kala jiro in dadka ay soo badanayaan dee noqdo dadka qurbaha ka imaanayaan marka arrintaasna way sababtay dadkii oo tirada ka batay iyo gurihii oo qaabka hore qaabka casriyeysan loo dhisaayo marka labadaas arrin oo iskaashatay waxay keentay in gurihii ay ka qaali noqdaan kiradooda sidii waagii hore looga bartay xaafaddan kirada la wajibaar bay noqotay hadaa loo fiiriyo say ahayd 3 sano ama 4 sano kor karooni kor soo hadaa loo barbardhigo guryaha hadda kirada waa la wajibaar matay garta marka saasaa raaday hore iyo hadda isku mid ma guryaha horaan dhisayna ahaan jirin guryaha waxa barqisayna ahaan jirin hadda isku mid maahan guryaha hadda qaali inuu noqdeen zaid waa qaali okay maxaa soo marka wallahi ma garan karno kisaayidaana maybe dollarka ma madaxda kusoo kordhismata ma garanay maxamed jaamac abdi maxamed tafarre shabeelle tv magaalada nairobi ee dalka kenya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.